maxaa la wadaa doorasho ka dhacday Muqdisho ee lagu dooranayay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka musharaxiin badan ay tartamayeen markii lagu kala calaf qaaday Eddie Xasan Sheekh Maxamed lagu doortay waxaan arkay dad badan oo farmaajo taageersanaa ama dhalinyaro u badnaa oo qaar habaartamayaan qaar caytamayaan qaar aflagaada kale hal qodob baa muhiim ah dadka dhalinyarta ama dadkan siyaasadda aad ugu dhuuntoolan inay ogaadaan waxa weeyaan doorashada shacabku dooranay waxa dooranaya waa niman xildhibaano ah nimanka xildhibaanada ah waxa weeyaan waxay wax ku dooranayaan waa hanaan yacni ama dan siyaasadeed ama dan reer ama isxulaafaysi ama arrimo noocaas marka sida shacabka fiican dadku u fikirayaan haddii dadka qaar ay daacad ka tahay oo ma garanaysa haddii ay daacadnimo iyo soomaalinimo ay u taageersanayeen farmaajo oo farmaajo soo bixi waayo taa macnaheedu maaha in soomaalinimadii la waayey taa macnaheedu maaha in shacab wax dooranayo inoo shacabkii la tixgelin waayey waa niman xildhibaano ah iyo dana hirdamayey dana siyaasadeed oo hirdamayey siyaasaduna isku halleyn male waxa weeyaan meesha hirdan siyaasadeed oo culus baa ka dhacay iyo iskarabsi siyaasadeed iyo suldaaro siyaasadeed iyo haddii ilaahay baynu ka leeyahay jallaafooyin siyaasadeed iyo arriyo dabinno siyaasadeed waxayba laysu maleegay marka waxa weeyaan qofka soomaaliga ah ee madaxweyne soomaaliya la doortay habaaraya ama caayaya waxa weeyaan habaarkan uu dirayo ayuu qaybtiisa leeyahay waayo qofkan uu habaaraya maaha qof shisheeye ah waa qofkii ma garanaysa adayniinin waa qof isagoo la doortay marka dadku waxa muhiima inay kobcaan inay koraan inay ma garanaysa inay siyaasadda ay cabdan ka akhriyaan marka marka la gaaro xilli shacab ay wax doortaan markaasuu qofka shacabka ahi gacantiisa ku ciil beelaya laakiin waxdugu aanad go'aamin karin inaad taageerto ama inaad ma garanaysa halkaasuu dareenkaaga muujisa mooyaane dee maaha inay habaar iyo cay iyo subxaanaka yaa cadiim yaa ilaa aan arkayay nin leh xaaskayga way iga furan tahay gabadh leh waxaan iska jarayaa walba maxay waxaan arkay yacnii qof yaa moogtahay inay halkaa gaadho maaha waxaan siyaasadduna waxa weeyaan waxay u baahan tahay maaha wax isku halin loo meel taag weliba ta soomaalidu subxaanaka yaa cadiim way iska hawlo badan tahay howlaheeda badan marka waxunbaa tala iga ah iminka way dhacday inaanay dadku isu sii wada raacin.